كلو جرو دغالو غودها كاسودا او ودخايي دولدا اي حودو ديدن جرتان كا دولدا ان دد بيلا تاهي دغالادا جيددود اني تاهي اسير فقو اما اسير سولين او لسولين اي ددكن كاسو جيدو كونفورت الصومالي اد ادغو كميد كتاي شيكدا سكورا والله ارتا ادي شيكدو اي ديراتو ديبكنا اوباتو ان ليستورنو وحبضان way ka dhalanaysaa meesha sababtoo ah oo furta meeshii dalka ugu nabadda badnayd barwaaqada soomaaliyada ay ahayd dad ahaanna meeshii soomaaliya marka la fiiriyo population ahaan ugu tirada badnayd ayay ahayd wax gobollada koonfureed marka la fiiriyo maarta ay ku noolaayeen maantana nabaddii meesha ugu xun haddii la fiiriyo waxay noqotay waa koonfur meesha baahida iyo cudurada iyo faqriga diloonaya dadkooda waxay noqdeen gobollada koonfur meesha badi dadkii deganaa siday u dhan yihiin carab iyo maatay baraka joogto ah iyo dagaal aan dhammaanaynin ka taagan waa koonfur marka su-aalo fara badan marka inay isweydiiyaan mashaariicda faraha badan ee kulligooda dagaal salka looga dhigay ama ha noqoto dagaal qabyaaladeed ama ha noqoto dagaal jabhadeed ama middan hadda ugu dambayso oo midda laga soo gudbay dagaal siyaasadeed iyo dagaal qabsasho ilaha dhaqaale loo yimid dagaal diimeed ada lagu fasiraayo kullina meesha lagu hardamayo ay tahay gobollada koonfureed ama muqdisho ha noqoto ama baydhabo ha noqoto ama kismaayo ha noqoto ama shabeellooyinka ha noqoto ama iyer iyo hiiraan iyo dhulkan iyo kii wabiyada iyo badda iyo maarta dhinac kasta marka loo fiiriyo kalluumaysi ha noqdo wax soo saar ha noqdo ma gartay intaba haddana sida hadda maanta ay u muuqdaan ay yihiin kuwa xataa la xaalufinaya dhirtii ayaga ka bixi jirtay ee dhulkii greenlandiga ahaa ya waxyaaba fara badan baa dadka haday fikraan maskaxdooda ay u sawirma karta yaa wada dagaalada guys behind of it maxaa ujeedadu ay tahay dadkan xaalufinaya maaragtay gobolladan ee wax allaal wixii resourskooda u lahaa meel xun ka tuuray wad arday ma gartay xaggee laga maalgeliyaa yaa maaragtay taakuleeya politically yaa hogaamiya maxay maaragtay nimankan ee ujeedadooda ugu weyn ee dhabta ayada ay tahay maxay maartay rabaan inay ka gungaaraan oo ayaga 20 sano maartay dagaal infinitive ah oo aanan la rabin in dowladnimo loogu gudbo keliya in dagaal joogto ah bas goobo la qabsado dekada la qabsado eerboore la qabsado dhul jasiirada la qabsado dhul wax soo saar ah beero la xoogo maartay hanti maguurta la qaato dadkaasi 24 saac la mashquuliyo keliya waay koonfur ayada ay ugu yeelatay nasiib 20 sano oo kadib dowladdii markay burburtay wax waliba qofkaasi inuu yidhaahdo waxaway there is something ani waxaan qabaa oo wax uu maartay haddii uu ku salaysiyo la dhihi karo waxbaa ka dambeeya markaan isticmaalka aan kasoo bilowno dowladdu afrika waxaa lagu yaqaanaa dalalka qaarkooda meeli ay gumaysteen in yaroo qalalaas haduu ka dhaho isla markii intay gurmadaan ay horey ka xalliyaan sierra leone oo kale hadda iyo liberia oo kale ethiopiadan dariska dalaa iyo burundi iyo rwanda iyo kulli isku waqti baa dhacay samuldo iyo siyaad sokii sagaasha kay cabeen markay lagu shirbaayo taas sagaashan yuu bay soo wadaay maanta liberia gaorba xukuumad buuq kama tag soomaaliya dhaqaaleedii koonfur waxaanoo dhan iyo wixii yelay waa baxeen oo kulli gobollada geeska africa ayaa la wada geliyey oo maanta waxa dhismaayo waad aragtaa oo daad fiirisid isliin daaraha la isdulsaaray iyo soomaaliyana siday u dumayso we can't imagine waxa adi laisbarbardhigi karo maaha waayahay maxaa marka waxa waaye dhinacna wadanka inuu dumo keliya dhismi waayo nabad uu waayo horumar la-aan iyo dadkiisii oo baraka dhaxalsiiyey maxaa dhinacyada kalena hawo horumar iyo maamulo iyo inay dhistaan ma gartay miisaankana dadka markaad fiiris populationka gobollada waxaa moodaa laysla wada leeyahay inay koonfur keliya ay leeyihin oo inta kale la kala leeyahay
from here and up to Kismaayo هو no man's land مرتي واحد مودا نينكي راه انا وفرنت هاي نو يمان صومالي ما كوسو دو هذا واحد غير نينكي مسلم حتى وفرنت هاي نو سكيما وذري از باكستان وذري از نو اف باكستان وير ايفر هي از يا لكن قبلها دخار كود ما نيكر تا هو صومالي انا قول دلكي صومالي اصلا ولا انا حتى انا نين كاستا و هو راه انه كفوري انتو تاغو ما هو ولا سلو دو غي هاي ما راه انا سيد حق له حساسيه دا كلا ان ارتي اسي دا دو صومالي هذا انا ضحنين وقتيان المحاسي لقد قضى مثل اسلام هي هملا اهان وجدوينك لو اساسي دولت هدا ادي و خلبانكيدي تahay با اسلام هي هملوينك لو دسوي غاري كتا لا تيأسوا من رحمة الله يقول إلهي سبحانه وتعالى إلهي نحديث تسحق لكم السنين أنا رجدا من دعا الله أنه وقفوا لي بنا عندما أنت وصوالي لا تنسى أنك دي تيها إلهي إنه نغسار ووحا عن آدي آد رجدا عن إلهي حقيسة أنه لا نهي وودن كان إن شاء الله يدوه هيستيقين ومتكال يدوه كسو بدلن كارو هدو هلي كارو حديو كتاما إنو سن هلي كارو ما أنتو حسلانا لا تنسى in ku filan oo majur oo ku noqdo wax uu ku garto oo goos caqli ugu soo baxo waa haysta ama nin isticmaal khaldan ha noqdo ama nin qabiil ka saayid calay ama nin hunguri qaaday ha noqdo ilaa dubanka haddii waxa la soo baxay ku garaxada dubanka ninki xoolo yar oo haystay ayaa si uu isla dulin waa oga maaranta inta yaraaday ku filan xoolihiisa maanta meel uu la tago meel uu kula gabado meel uu kula raaxaysto markuu waayo dal wali markuu tago leeyahay Soomaali way garaawtiya dibadankiisa soo gubay anigu ma xayi sheegay markuu yiraahdo asa barka dad markii hoos loo fiiriyo dadka ama jasiirada ka soo jeeda anashan boqol kun lamayn dadkooda marka adigoo taagan oo nin masuul sheeganay ama nin maal qabeen sheeganay ama nin aqoonyahan sheeganay inta la gudbiyo kama dhaadin ayda inta la jiijiido tanna ma arda inta la yiraahdo welcome ya waxa waaya ninkii wax fahmi laa oo dareen ku jiro ama inaa la tan sano darsi ku filan dowladnimu waxay tahay uu ku arko qiimeeda waxaa filaya waa la taagan yahay maanta waxaa yeelay ruuxa qarniga ayaa nagu filan waxa soomaaliya u baahnay inay u horumartoodaagii hore la rabay ayaa u dabamaray laakiin hadda darsi baa la qabaa hadda goor dhow waxaa laga yaabaa in shacabka soomaaliyeed fahamkiisa qabiil wuxuu yahay idoo la ogaado midnimo la'aan waxay tahay in la ogaado ma gartay qurba oo la aado inuusan waxba qiimo uusan lahayn in la ogaado in maarta xoolo been been lagu helay inaysan meel ku gaarsiinayn in la ogaado runta dhabta ah ilaahay tii uu yiri in loo soo noqdo oo ah وأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فينبت في الأرض بحار ما قش غار تيم بحار وحى وراسن إني هرب مركا هدي تاسي وقم عندنا إلهي سبحانه وتعالى وأن أمنا هاي أمة مسلمة من هاي امتحان مجلينا هاي امتحان كاسنا هدي أنا عن كسر نقول نوح يأسي ونوجلي إن أنا عندنا ديب إلهي أكتر صحبة أنا كاي إن شاء الله مش هنجيب ملك في أمة جرسين كده أنا رجعت إلى مرة ولي وين نوشة وأنا أمسنا إن صوماليا أيضا ولي مدرس في عن قادتي dib dambe nabad ayadoo la garanayo aan lagu ciyaari doonin qabiil aanan lagu faani doonin waxa weyn ka dambay xoolo dad leeyahayna kaale xoog ku qaada ayadoonan la hawoon doonin gabar maartay sharaf leh jidka taaganna kaale u bareero maartay maradeeda maartay ya dacalka soo qabo saad doodid adiga ka yeel aan qof ku fikir doona aanan jiri doonin lays wada ixtiraami doono dowladnimada macaankeeda laysla wada dhansaday waxay ku maqnayd nin walba asigoo dareemay waxay kala maqnayd marka la isii yimaado Soomaaliya laga yaabo inay noqoto dalka adduunka ugu nabadgelyada badan sida hore uga jirtay dadka dadkeeda iska jecel ee adduunka marka la fiiriyo dad dadkeeda wax istara oo maaragtay ayaga iskaga diga wixii xun waxaa yeelay dibnimaana ku guban dambaskiisa kamarna xaliira marka hadda already guri waliba balaayada waa taabatay guri Soomaaliyeed oo aanan cuskanin ma jiro ninkii shara qabiil ku faanaya maanta waxaa laga yaabaa meel cidla ah ayuu yaallaa magarta ninkii xoolo oo macnaana laylaga maanta waxaa laga yaabaa inuu gaari gacan qaarkiisa inuusan ka haysan ninkii islahaa dadka adaa ugu fiican oo maanta ayaa ka hor imaan karaya ilaahay kulli min war looradii kulli wada fiiri maanta ya marka waxaa waaye darsi nagu filan nin walba waa la siiyay cashirkiisa waxaan sugeynaa in laga toobo keeno ilaahay loo laabto rabbina asaga ghafuur raxiim ah annagana dalkeena iyo dadkeena sidii shalay uu ahaa isaga sii fiican dib aan naftiyo aan ugu noqono annagoo soomaalinimadeenni kumintideenna midnimadeenni kumintideenna waddankeena qaaliga ee hodanka ah ee cimiladan qiimaha leh baddan dheer ee afrika maanta south africa keliya marka laga reebo annaga aan maanta baddaas cid haysata aanan jirin magarta resorsigaas oo gaas leh oo dahab leh oo uranium leh oo copper leh ya
وسيلفر لي أقول لك يسلا استعمالين يا وبترول كلا يا ويرى إسكت دار أي بدك وش ما يه أيضا أنا أتكفى إذا استعان جلنا وحاسور إنه إلهي نفس يا خيرات كنا نوصل نقول كو دلال كو هذا أنا قدرت كنا زي بحار ما أيها كل دواتينا أيها هالك أنصو شغل دورنا يعني إلهي ونفسنا